waxay ii sheegeen waxa ka mid ahaa inaas wax talaal laga geliyay sharcigan oo san jirin qaarkoodna waxay u dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin horta wasiiradda waxaan ku codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalada midooda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynayo waxa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare ayna noqoto hay-addii reguleed garee lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoos geeyey wasiirka waxbarashada marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaada oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka marka madax bannaanida guddiga waa muhiim qodobka tobnaad iyo qodobka iyo tobnaadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada sababtoo ah wasiirku naftiisa wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada jaamacad jaamacadaha ka mida uu board of directorkeeda ku jiraa marka waa conflict of interestiba macnihii waa masaalix isdiidaysa in isagoo jaamacad kale ku jira boordkeeda oo jaamacadihii kaleo dhan arrimahooda ka arrimiyo sax ma noqon karto saas daraaddeed guddiga waa inuu madax bannaanaadaa waxaan ku raacsanaa xildhibaanadii hore sagaalkii xubneed oo guddigii hore waxay noo sheegeen in shan ka mida keliya ay xuquuq la qaada jireen afarna aysan qaada jirin hadda guddigii waa la kordhiyey waxaa la yihi waxaa laga dhigay shan iyo toban sabab shan iyo toban looga dhiganayna looma sheegin waxaan ku raacsanaa xildhibaan rooble guddiga haddaanan toddoba laga dhigaynin ama shan in sagaalkiisii loo daayo waxaa kaloo yaab leh qaab dhismeedka guddiga guddiyada kale oo dhan oo la sameeyey madax bannaan waxay ka imaan jireen bulshada qaybaheeda kala duwan haddii guddii la dhisaaya tiknolojiyada ama korontada hay-adaha ka shaqeeya iyo qaybaha kala duwan bulshada ka imaan jireen guddigan waa guddiga keliya wasiirka soo magacaabaya waa in lagu caddeeyaa guddiga inay ka yimaadaan qaybaha waxbarashada sida ururka midooda jaamacadaha jaamacad hal xabbaa ma qabnaa umalaynaya mid publica iyo garyaqaanada iyo civil society waa in laga keenaa laakiin waxaa qoran inuu wasiirka magacaabay arrintaas waa very important guddiga waxaan rabaa noo qaabilsan arrimaha daryeelka bulshada iyo waxbarashada inay arrintaas hoosta ka xariiqaan maaha wasiirka inuu soo magacaabo waa inay ka imaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay ka yimaadaan guddigan iyo agaasinka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada isku mid ayay noqdeen oo guddiga agaasinka tacliinta sare iyo guddigan waaba isku shaqaba shaqooyinkooda maba kala cadaba marka guddigii wuxuu noqday guddi shaqaale ka tirsan sida loo dhisaangareeyey sharciga ama loo soo qoray waa guddi shaqaale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo wasiirka hoostaga waay marka in waqti lagu lumiyo maaha hadduu saas yahay haddii la rabo laakiin in tayada tacliinta sare kor loo qaado taasoo raacsannahay in jaamacadahan tirada badan sharci loo sameeyo la tayeeyo standard loo abuuro haddii hadafkeenna uu yahay waa in guddigaa la madax banneeya sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkii labaatan iyo toddobaad inuu wasiirka kala noqon kara aqoonsiga jaamacadda wasiirka kala noqon kara marka sax maaha waxaasoo dhan in awood intaas la-eg wasiirka la siiyo sababtoo wasiirka uu isbedeli karaa tusaale ahaan haddeertaan waxaa laga cabtay arrinta foundationka halka sana ah oo wasiirka isaga iska go'aamiyey in sanad lagu daro isagoonan baarlamaan usoo noqon awood kalena aan qaadanin haddii isaga uu ka tago xilka oo wasiir kale xukuumad loo magacaabo uu kansali karaa halkii sanaduu rabo bikaa sharci uu xiganahay maba jiraba marka in wasiirka la siiyo awoodaha intaas la-eg sax maaha waa inay actiga tacliinta sare iyo baarlamaanka acti uu soo saaray ay tahay aa la rabaa maan inuu wasiirka iska tasarufi karo oo hal sano ku dari karo hal sano qolada jaamacadaha waxay ii sheegeen waxa ku darna la yidhi waa waxaa sanadku waa ardayda barayno waa isla wixii keliya ardaydana aragteen boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waalidiintooda ka bixiyay tacliinta oo hooyaya gadaysa iyo aabbo xamaaliya iyo aabbo bajaaj wadaab iskoolada ka bixiyay jaamacadaha labadaba marka inaan waxaan soo jeedinaa marka haddii la rabo marka in standard la abuuro midda dowladda ee bajetka siisa ee jaamacadda ummadda
waxaan rabaa markaa hadii aan ka baxo arinta ku saabsan guddigii arrimihiisa mudane guddoomiye guddigan aad u muhiim u yahay aad iyo aad u muhiim u yahay sababtoo ah waa guddigii xaqiijinahaa inta calinteenna sare ay tahay mid tayo leh saas daraaddeed waa inaan waqti badan aan gelinaa waxaan rabaa marka hadii aan ka baxo arrinta ku saabsan guddigii arrimihiisa mudane guddoomiyaha codkayga waxaan ku xoojinayaa xildhibaanka safarka laga xanibay ee laga soo celiyay garoonka diyaaradaha in fursad la siiyo oo dareenkiisu ku cabiro baarlamaanka wuxuu u furan yahay xildhibaanadu u furan yahay baarlamaanka waxaan maqlayaa xildhibaano saaxiibada leh horaa wax looga celiyay kuwii horena waa cambaareynay kuwaana waa cambaareyn